اهلا بكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعند وديال ايد الكيم بميل والبو اجوكتان كسو دواادا وركا افريكا كيبل تي في وحنا ايدين ورمي دورين تو وركا سكون ايو هدي اي برالي كنقدو انيغو شاشا قودوبدا او دور كورون وركينانا وحا قيب كنقون دورا وزير كوغانكا وزاره البيئه اي هورمارينتا ريرميغا دولت غوبليد كير شبيل او كاادلي سببتا مدخده هير شبيل اي مقدشه او شقيا dhalinyarada ka shaqeysata farsamada moobilada ee ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe oo sheegay in ay isku farsameeyaan moobilo laba dowladood ama laba shirkadood ay soo kala saareen isla markaana ay ka soo saaraan hal moobil gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo maalmo uu ka hor ka soo dagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde Airport oo booqasho ku tagay xarumaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir alimin iyo waliba dhaqaatiir aan ah oo ka howlgalaya isbitaalka iyo jaamacada ku yaala magaalada Muqdisho oo shaqo ka fariisin lagu sameeyay kadib markii la sheegay in ay ku biireen urur cusub oo la magacaabay Asaaiduna Bilxaqasi oo sheegay in ay toobada ku soo hagi doonaan ummada Soomaaliyeed roobdoon alle raxmadiisa lagu waydiisanayo oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin iyo shacab fara badan oo ay wehelinayaan ardayda afka quraanka oo magaalada Hargeysa lagu qabtay leerarka soolarka ama cadceedda loo adeegsado oo markii ugu horeysa laga hirgeliyay degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo indha-indhayn ku soo sameeyay dhaawac dhowaan soo gaaray ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo qaraxyo si kala duwan Muqdisho uga dhacay ku dhaawacmay waa sidee xaaladda caruurta baarashlayaasha ee ku nool magaalada Qardhe ee xarunta gobolka Karkaar musuqmaasuq hareeyay koobka kubadda cagta ee seeraada gobolka Shabeellaha dhexe oo dhowaan la furay iyo kooxda kulmis oo ka mid ah kooxaha seeraada gobolka Shabeellaha dhexe oo sheegay in ay isaga baxeen tartanka dowladda Mareykanka oo musaafiriintii ay ku haysay Soomaalida dalka Mareykanka si laba jibaaraysa iyo toddobaadkii tagay oo ku dhawaa 10 Soomaali ah laga soo musaafiriyay dalka Mareykanka qodobada iyo wixii ku soo korro ayaad ku daawan doontaan warka Africa Cable TV xubinta ganacsiga warka kama marna ee u diyaar garooba warkii oo dhamaystiran waxaana idin warami doona haddii rabi raalli ka noqdo aniga oo shaasha ah.